بسم الله. وحان هلكان ونمد شر لوغو تلقلي إناي جمهوريه فدرالك الصومالية هي الصومالية لان أي قوة ذهبلان يدو جددو أهيد شركان هدا ماشان لو يمدو حسورو دو بإنو شركي سقالاتي هاي شرار فربادان وكهرين وادعين وأي دولديه كهري دولدان أي قبان قابيين يو ودام صاحبا كان وحا آد وغسو غيب غلي لنعيد الربيني سوي مادان وهمتي ميزان بوحكو يمد دانك يغا وحا يمد مدحوين محا عبد الله محمد مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية وحا يمد رئيس الوزارة حسن علي خيره وحا يمد قدوميها بارلمانك محمد مرسل ميزان آد ويني كل نمد أيونا وحيكو يمادان انتو كلا madaxweyne Muuse Biixi raisul baarlamaanki wasiir badan oo ka tirsan cabinetka Somaliland region kana runtii aad iyo aad u soo cusleeyeen maade ka gaarto madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo arrintan soo qaban qaabiyay dad badan ku soo cazumay oo ka mid ahaa raisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxaad joogay oo mas'uuliyiin waaweyn ka joogeen IGAD dawladda Mareykanka midowga Yurub shirku marka guud ahaan wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga soo qayb galay oo la soo cusleeyay wafdigii reer Somaliland waa fariisanay afar maalmood ayaan ka hadlaynay arrimo kala duwan aad iyo aadna waa u kala boganay waxaan ka bilownay inaan ka hadalno ajenda aan u garanaynay inaan u baahanahay si wada hadalku ugu dhaco jawi kalsooni leh markii aan ka gudubnayna kalsooni dhisidii waxaan u gudubnay arrimihii la rabay in laga hadlo oo labada wafdi ay ka hadlaan waxaan ku bilownay inaan dhageysano waxyaabo tabashooyina oo wafdiga Somaliland ay soo gudbiyeen oo Hussein ayay kaalmada caalamiga ah oo wadanka la siiyo iyo arrimo kale oo badan arrinkan maamulka hawada Soomaaliya qodobo sidaas oo ay tabanayeen in horena looga hadlay waxqabadkoodina ama wax ka dhiman yihiin amaba uu wada dhiman yahay arrimahaas oo isla meel dhignay si fiican isla meel dhignay laakiin arrinka masiiriga horunta ahi wuxuu ahaa in Soomaaliya 1960-kii markii la sameeyay qaybtii Soomaaliyeed oo Ingiriiska xurriyadda ka qaadatay iyo qaybtii koonfureed oo Talyaaniga xurriyadda ka qaadatay ay wax isku darsadeen 30 sano la wada joogay taariikh ahaan hadda marka arrimahan Soomaaliya iyo Soomaaliland laga hadlayo waxaa la soo qaadaa tabashooyin muddo dheer ah oo mararka qaarkood siyaasiyiinta qaarkood ba ay gaarsiiyaan waqtiga xurriyadda ama waqtigu dhow arrimaha 30 sano oo dambe taagnaa oo gooni sutaaga Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihi ka horeeyo ama dowlada rasmi ahaa ama ku meel gaar aha oo danaynayay in lagala hadlo bal wixii tabashooyina in la arko wixii hore nooga xumaaday in la arko dadkani kalama marmay aan isku soo laabano iyadoo mabduu yahay inaan wada joogno oo hagaajino waxyaabaha ay tabanayaan ayagu isku soo noqodkaasi uu noo yeelo awood dadnimo iyo mid dhaqaale labadaba intaas annagoo danaynayna waxaan ka hadalnay in arrimahan iyaga ah oo laga hadlay ama tabashooyinka ha ahaadaan ama hore in loo socdo ha ahaadaan in loo sameeyo guddiyo saddex guddi oo guddi walba uu la xaalayo mowduuc gaara guddi walbana wuxuu isugu jiraa xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Somaliland guddiyadaas farsamo waxay isu imaanayaan bisha aan dhaho laba usbuuc gudahood
guddiga korka ogaanaya oo howlahooda hagaya oo ah guddi heer wasiir ah iyaguna 45 cisho kadib ayay la soo howlgeli doonaan markay muddo shaqeeyaan. waxaasoo dhannina waxay ka dhici doonaan Jabuuti sida haddaba shirku uga dhacay. waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo in ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu carfiyo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga calaameeyo dadkii halkan isugu yimid ee labada dhinac ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka socday. runtii jawi bisayl iyo isu nuglaan iyo isu garaabid iyo fiirin mustaqbalka in wixii ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dan u ah in laga wada hadlo meesha ugu fiicanna la dhigo. intaas waxaan ku dari lahaa oo aan ku jeclaan lahaa inaan ku gabagabeeyo. aad iyo aad waxaan mar kale ugu mahad celin lahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dowladda Jabuuti aan ognahay sanadkii koowaad ee 30 sano ee dagaalka sokeeye socday, sanadkiisi koowaad inay nala bilaabeen ilaa iyo haddana gacanta ku hayaan si ay u xaqiijiyaan ummadda Soomaaliyeed dagaalka sokeeye iyo kala go'a iyo waxa ku dhacay inay la xaliyaan, isu geeyaan, xaqiijiyaan walaalo meel taagan oo iyagana hiil siin kara, iyagana hiil uga baahan inay noqdaan. madaxweyne Ismaaciil iyo intii ka soo qayb gashay, taageertay, tala ku dartay saaxiibada Soomaaliyeed ee regionka iyo caalamka ah aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa. wabillaahi towfiiq.